afar jaraa'id oo maanta ay ku qabteen culimada diinka qaybahooda kala duwan magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen dagaalka ka socda gobolka Sool ee ay ku dagaalamayaan labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana culimada Soomaaliyeed sheegeen in dagaalkaasi si shuruud la'aan loo joojiyo. Waa kuwan culimada oo ka hadlaya dagaalkaasi. Waa in loo gurmada oo dadka dhibaatada meeshaas ay ku qabsatay daawo wixii la heli karo, wixii raashin la heli karo. Dhibaato sidii dadkaas kala qaxay ee dhibaatadu ay qabsatay, sidii arintaas maaragtay muxuu ahaa gacan looga geysan lahaa. Waa in la isugu taga sidiina dhibaatadan mar dambe u soo naqalhayn. Masaalaxa weyn oo dhab ah waa in la isugu taga sidii arintaas loo afjaro, walaalaha dhiiggooda loo kala badbaadiyo. Intaasaan ku diri lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka muuminka ee aayaddaas ku jirta suuratu Nisa la socda siduu qof muumina u dilaya, hadalkii ilaahay waa run. Ma waxaasuu tabar u hayaa? Ma cadhada ilaahay buu tabar u hayaa? Ma lacnada ilaahay buu tabar u hayaa? Ma inuu jahannamo ku waaro tabar u hayaa? Cadaam cadiim ahoo aakhara miyuu tabar u hayaa? War arrintu ma sahlana. Adduun waa khasaaro. Garabkaagii baad weyday, walaalkaa baad weyday, waana bilaa natiija. Hadda dhowr hadda ilaa 15 ilaa hadda dagaalkan wuu socdaa, kolba waa la heshiisiin. Haddana way maxaad ka hesheen? Hadda maxaadka laga dheefo faa'iida? Deegaankii weli waa la wada degan yahay, cidna meeshay joogta cidi kama qaadi karto. Waa uu naar unbaa la kasbaday iyo cadho ilaahay. Wax macno ahoo dagaalkaasi uu leeyahay mar. Waxaan idiin sheegaynaa qofka muuminka ah dhiiggiisu ma sahlana, ilaahay agtiisa kuma sahlana. Yacni nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kacbadu waxaan aan naqaano oo uguma weyna, meeshaan u tukanna ma aha oo qiimiga badan. Nebigu kacbadu la hadlay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay kacbo yahay, maxaa kaa caraf badan, maxaa kaa weynan badan, maxaa kaa qiimi badan. Laakiin qofka muuminka xurmadiisa ayaa ilaahay agtiisa kaa qiimo badan, kacbada muuminka ka qiimi badan. Ma garateen? Marka arrintaas sidaa halista u ah, Soomaalidan uun maalin walba iskaga degdeg, ree hebel baa islaa maleeshiya islaystay, war waxaani maxay tahay? Aad moodil caana la cabbi. Macnaha qur-aanka ma rumaysnin miya? Hadalka ilaahay ma rumaysnin miya? Xaggeen u soconnaa? Waxaan ku soo gabagabayn xadiiskii hadda sheekh Soomba uu sheegay, uu nabigeennu yiri calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muuminka ah diintiisa rajo un inuu ka qabo kama zuulayo intuusan dhiig xaaraana daadinne. Qof muslimna intaadan dilin rajaa leedahay, laakiin qof muslimna kolkaad dishid rajadaadu way xuntahay, diintaadi cidhiidhi bay gashay. Ilaahay wax galada ay ka dhacayaan gobolka Sool, deegaanka Dhubad iyo eriyadaasoo dhanba dadka dega, runtii waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadkii xadaaradii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo xorriyadii Soomaaliya qaybaha uga horreeya uga jiray taariikhda Soomaaliya qoray, lagana qoray, ayay uga horreeyaan, safka hore ka yihiin. Waxaan ognahay dowrkoodii xilligii Sid Maxamed Cabdulla Xasan Daraawishti, buug waxay ku qoraayeen Soomaalida inta kaleeta aysan ku qormin runtii taariikhi ah. Waxaa lagu yaqiinay inay dad dowlad jecel oo dowlad nool ay ahaa jireen, oo dowladaha iyo nidaamka iyo sistemka iyo kala dambeynta iyo amniga aada u fahamsan. Marka waxaa kaloo lagu yaqaanaa saldanad fac weyn oo garaadiya taariikh dheer leh oo malaha kun sano iyo kasii badanba talinayay, taariikh weyn lena waa lagu yaqaanaa inay yihiin. Marka runtii iyadoo Soomaaliya maanta kasoo kabanayso colaadihii iyo dhiigagii faraha badnaa oo daatay, muddadii hadda 20 sano ugu dambeysay dagaalo 50 qofood ka badan hal goob ay ku dhimato hal maalin, waxaa lagu tiriyaa dagaaladii labada caasimadood ka dhacay caasimadda Muqdisho 4 biloodkii oo dagaal aada mudamir ahaa, iyo dagaalkii xilliga loo naxariistay Cigaal oo xukumaya Soomaaliland ka dhacay Hargeysa eriyadeeda iyo meelahaas uun meelo ka mid a oo isaguna lagu hoobtay. Jiiraagnimo inuu wax ka badbaadiyo ama raxiibnimo wax ka badbaadiyo. Soomaaliya intaas doon waa wada wadaagta oo waa wada muslim, islaam bay yihiin, muslimiin bay yihiin, waa wada jiiraan, waa wada walaalo, xidid iyo xariir baa ka dhexeeya. Marka waa in la isbadbaadiya oo dhiigga muslimka inuu kaa badbaada la rabaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, saasuu leeyahay nabiga alayhi salaam. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkii ka badbaaday muslimiinta gacantiisa iyo afkiisa ka badbaadeen. Marka baraka allah fiikum, waxaan leenahay isku dirki iyo bilaada kicinteedii cagsigeeda ha laga dhigo hagaajinta islaxdaatilbeyn,
سيعلون ولا ينودتك هذا من لها أنا كل بدبادينه قال تعالى ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا لابدي دتك أي كل بدبادين دت أصدل لها أمر باتوس وجيزن لها أي قدتك لمان نولين بأجر كود لها نايان ماشاء ودقالكو كسو عضو وقبل كسول حرم تيسونا ومقارة الله سعانود قارهان ديگان كدقالكو كسو عضو ايا لغو مقا عابا دماي ووحاو افرتن ايشان كيلومتر اجرا مقارة الله سعانود محمد عبد عثمان محمد فرادره ستار تيفي مقارة مقدشو.